isagoo socotaaba xanuunkani waa xanuun muddo aynu la soconay siduu isku bedelayo iyo habka uu maalinba uga soo gudbaya qaarad iyo dal ilaa aynu inagu dhowr cisho ka hor aynu ku dhawaaqnay inay jiraan laba xaaladood oo xanuunkaasi dalkeena. taas markaa waxay xaqiiqo ka dhigtay inaynu dedejinno oo aynu wax ku darno oo aynu istraatiijiyadii hore wax ka bedelno, sababtaa marna waa sheeko oo waxa la etoobiya jooga, jabuutigu jooga, soomaaliya jooga. taas markaa waxay keentay in qaab dhismeedka marka horeba inkastoo talgalka ku jiray qaab dhismeedka guddida ay qayb ka noqoto talo in la weydiiyo dhammaan daneeyaasha Soomaaliland ku dhaqan, ama ha noqdaan bulshada rayidka, ama ha noqdaan culimada, ama ha noqdaan ganacsatada. arrintaasi marka aynu eegno fadhiga maantu dee uu ka duwanyahay fadhiyadii hore, abusaal aamisanay civil society-gu waa awoodda ugu xoogga badan ee haddii la ururiyo qorsho loo sameeyo xanuunkan wacyigelintiisa iyo gacan laga geysto in laga hortago ka qaadan karta xoog aad iyo aad u badan. war uma socotaa shayga keliya ilaa iminka adduunku isku dhacsan yahay, wali cilmi baaris way socotaa. weli waxaa socota cilmi baaris, laakiin qodobka keliya ee aan lagu muransayn wuxuu yahay xanuunkani inuu leeyahay kahortag. kahortagaana ugu horreyso wacyigelin. wacyigelintaasina ay u baahan tahay in la geliyo fikir, in la geliyo dadaal, in la geliyo wixii awood iyo dhaqaale lahayd. saad la socotaan annagu wasaarad ahaan intii aan guddidu bilaabin waanu bilownay wacyigelinta, laakiin dee waxay ku salaysnayd un marba heerka uu marayo xanuunku. laakiin hadda waxaa moodaa inay u baahan tahay inaynu tallaabooyinkii hore wax ku darno oo aynu dadka tusno in arrintani ay tahay arrin u baahan in tallaabadii ugu dambeysay aynu qaadno. anu saan aaminsanay civil society-gu afar shay oo waaweyn ayaan uga fadhinaa inaynu ka wada hadalno. kow, waxaa ugu horeeya in bulshada la wacyigeliyo. wacyigelinta bulshada waxaa laga yaabaa khibrad fiican baad u leedihiin, sababtoo inta badan civil society-gu waa ururada ku dhex jira bulshada oo mashaariic kala duwan ka shaqeeya. mashruuc walbana intaan la bilaabin dadka u diyaariya mashruuca inay ogolaadaan. taa marka waxaan aaminsanahay inaad nagu soo dari kartaan khibrad ballaaran oo ah wacyigelinta, ama sida fariimaha loo sameeyo, ama sida fariimaha loo gudbiyo, ama sida dadka loo gaadho ee loo bedelo habdhaqankooda. kaas waa qodob. qodobka labaad, waxaan aaminsanahay in idiga laftiinu aad leedihiin qaab dhismeed adag oo xagga social media, ama ha noqoto inaad facebook accounts leedihiin, ama inaad leedihiin twitter accounts. qaarkiin baa leh websaydo xoog badan oo haddii loo isticmaalo wacyigelinta dad badan oo horey u gaari jireen gaari kara. waxaa kaloon aaminsanahay inaad nagala qayb qaadan kartaan inaanu ururino wixii u baahan nahay khayraad, ama lacag ha noqoto, ama agab ha noqoto, sababtoo waxaa laga yaabaa isku socodku hadduu istaaga xataa habka lacagta lagu ururinaya waa halkii loo jiray crowdsourcing-ki, oo in dad badan aad gaari kartaan idigoo isticmaalaya muxuu ahaa liisaskii dadka haysan jirteen xiriirkiinii hore. taasina markaa waxay fududayn kartaa inaad bulshadeenna aada abaabuli kartaan oo wax lacag dhaqaale la ururin karo, agab la ururin karo, meena fikrad la gudbin karo. qodobka kalena aaminsanahay inuu muhiim yahay oo adiguna qayb ka tihiin waxa weeye in bulshada hormuud loogu noqdo in loo hoggaansamo tilmaamaha iyo awaamirta kasoo baxaysa guddiyada, oo ilaa imigaan dareensanahay dadku inay habkay u qaadanayaan aan ahayn habkii aynu doonna xanuunkan in lagula dagaalamo, oo taa lafteeda idigu aad u noqotaan tusaale bulshada rayidka ahi in wixii xanuunkan lagula dagaalamo inaad ugu ka noqotaan hormuud, ama ha noqoto social distancing-ki oo dadku inay kala fogaadaan, ama ha noqoto in xataa xarumihiina shaqaalaha jooga wixii aan lagama maarmaanka ah la fasixi karo oo guryaha lagu soo shaqeyn karo, ama ha noqoto idiga lafteedu inaad fikradaha iyo maxaa la yidhahdaa aragtiyaha aad ka qabtaan aad annaga nala soo wadaagtaan bulshadana aad gaarsiin kartaan. waxa kale waanan isleeyahay waad ku tali kartaan waxa weeye xagga farsamada, oo waxaan halkan rabaa inaan uga mahadnaqo shaqadoon. shaqadoon oo kale waxay wasaaradda caafimaad ka caawisay in center la sameeyo, call center oo si fudud lixda gobol laga soo garaaci karo. qofkii soo garaaca ilaa sagaal qof bay ku talagalay inuu ka shaqeeyo lixdii saacadoodba. sagaalkaa qof markaa ay call walba kusoo dhaco qof ama xanuunka ka shakisan, ama qof doonaya macluumaad xanuunka la xiriira inuu helo,
ama qof haya xog ku saabsan xanuunku soo garaaci karo dabeetana xarumaha qofkaasi uu rabo in loo gudbiyo si fudud loogu gudbin karo. Waana platform markii horeba iyagu isticmaali jireen, kiibay yidhaahdeen anagu platformka maanu haynaa oo waxaanu kaga qayb qaadanaynaa inaan xanuunka kula dagaalano oo wacyigelintiisa iyo macluumaadka saxda qofku inuu helo iyo in culays ku dhacay wasaaradda oo ah intaasoo qof u baahanayn adeeg caafimaad in lala qaybsado. Taa lafteed marka waxaan ku talin lahaa hadday jiraan dee idiga laftiinu platforms noocaasoo leedihiin oo laga faa'iidaysan karo madalo ballaadhan oo farsamo ahaan dad badan gaadi kara, ama aada haysaan khibrad aad doonaysaa inaad nala wadaagtaan, taa lafteed waxay noqonaysaa waxtar weyn oo isbeddel weyn ku keenta dadku siday macluumaadka u helayaan. Waxa kale oo aan islaha ugu muhiimsan oo wasiirka igu horreeya wasiir maxamedna ka hadlay waxa weye dee xaaladeenu ku jirna waa xaalad culays badan oo dhaqaale keenaysa, culays xagga caafimaadka keenaysa. Mar haddii isku socodka dadku yaraado waxay noqonaysaa in qofkii dhaqaalihiisiina ay saameyso. Taas markaa waxay u baahan tahay inaanu adduunyadii xiriir la sameyno oo xiriirkaas markaa aanu noqono kan guddidu ay sameynayso, laakiin civil society-gu xiriirkii horaa u lahaan jirtay inay xoojiyaan oo dunida aynu wax weydiisano, ururadii dadku xidhnaan jirteen wax la weydiiyo. Halkaa lafteeda waxaa soo gelaya idiga laftiina barnaamijyo socdaa jira oo imigaad gacanta ku haysaan. Wixii macquula in dib reprogramming loo sameeyo mashaariicdiina ama barnaamijta qaybo ka mid a oo loogu talagalo in lagula dagaalamo xanuunkan lagu hortago, ama wacyigelin ha loo isticmaalo, ama gaadiid ha loo isticmaalo, ama farsamo kale ah in mashaariicdii socotayna intii suuragalkaa aad dib u brogram garaysaan dib u eegtaan maxaa suuragala ee laga qayb qaadan karaa in xanuunkan lagu hortago. Waxaan aaminsanahay haddii qodobada la sameeyo iyo kolladay anagu waan furaynaa una fikraddu iyo doodu wayno furmaysaaye in ay wax badani ay noo qabsoomi karaan. Waxaan rabaa inaan arrintan uga faa'iidaysto. Waad ogtihiin laba kiis baynu sheegnay, laba kiis marka la arko waa waxaa la dhahdo waa that is the tip of the iceberg, waa bilowgii un baa laga yaabaa, laakiin waa in baaritaan la sameeyo oo case tracing labada qof qof kastoo ay arkeen ama ay meel la fadhiisteen ama ay la degeen ama ay la noolaayeen waa in la dabagalo. Arrintii waanu ku jirnaa, xataa kaysaskii Jabuuti layidhi way galeen, xogtoodii baana loo soo diray, iyaga laftoodii baan daba soconnaa oo meelihii ama Lowi Cado ama Borama ama Wajaale meel kastoy mareen waanu daba soconnaa. Sidoo kale labadii case ee Burcay iyo Berbera saasoo kale aanu sameynay, keliya kumaanu ekaan xataa meelo koobane kayska qofka jeyniska ilaa halkii uu ku shaqeynayay ee Fiqaayuub waanu xidhnay, baaritaanaanu sameynay. Waxaanu doonaa ilaahay ma keeneen inaynu wixii jiraba halkiisa aynu ku qabano intaa inagu sii faafin. Laakiin arrinta ugu weyn ee arrintan wax ka qabanaysa waa wacyiga dadka, wacyigoodu wax laga bedelo oo ay fahmaan xanuunkan sida uu bilaabayo iyo habka looga hortegi karo iyo waxyaabaha haddii la fududaysado keeni kara inuu ka baxo. Waxaan kaga bixi lahaa intaa markan islu fahmno kolle waxay ku soo ururaysaa inaanu ka fikirno sida loo wada howlgelayo oo awooddiina loo midaynayo, dabeetana aynu dhinac isku mid ah aynu ugu dhaqaaqi lahayn. Intaas ma kulley ugu muhiimsan oo mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.